بي بي سي وواد كدقي سنة سان موجودها قابن كوة افم يدا برت انترنت كا اي بي بي سي صمالي دوت كوم يا عرب كو اودن وتوس فيسبوك اي نقود داواني سان ساعد افريكا دا بري واشنطي قلب نيمو قلب وناكسن سيدا دودن تين اخيارتها ودا اينا قلاها ريرتها وشمع شن يلاواتن كبشا جنايو سنة كا لاواتن سقالي يتوان qodobada wararka caalamka waxaa ugu waaweyn sarkaal sare oo la taliya u ahaa madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa la xiray waxaana lagu wadaa in maxkamad la soo istaajiyo qaramada midoobayna waxa ay sheegtay inay muhiim tahay in la iskula xisaabtamo xasuuqii iyo gabadfalladii ka dhacay waddanka Myanmar ee lagula kacay dadka Rohingya barnaamijka dooda jimcaha ee maantana waxaynu ku eegi doonaa xiisadda siyaasadeed ee ka soo ifaysa deegaanka Soomaalida ee laga dareemayo magaalada Jigjiga iyo deegaanno kale oo ka mid ah gobolka Soomaalida maxaa ugu wacan khilaafkan muxuu salka ku hayaa maxayse tahay khilaafka iyo waliba xiisadda iyo mucaaradnimada ka hor imaaneysa madaxweynaha cusub Mustafa Cagjir oo lix bilood oo keliya xukunka hayay maxaa ka jira in ay faragelin ka imaaneyso dowladda dhexe ee federaalka mise jirtaa in colaadani ay salka ku hayso khilaafka iyo colaadda u dhaxaysa Soomaalida iyo Oromada dhageystayaasha qaarkoodna waxay leeyihiin runtii xalku wuxuu ku jiraa madaxda Soomaalida inay isku tanaasulaan danaha gaarkaan ay ka hormariyaaniin danta guudna ay waxa weeye u tanaasulaaniin iyo ummadda ay madaxda u yihiin khilaafkana waxa weeye la xalliyo khilaafka sii xoogeysanaya u dhaxeeya madaxda sare Soomaalida Itoobiya runtii waa mid aad iyo aad looga xumaado waxayna la tahay in khilaafkaas hadduu sii socdo ay dibadda weyn ku tahay deegaanka waana in Soomaalidu iyagu tashtaan aysan dowladda federaalka waxba ka sugin khilaafka ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida ee u dhaxeeya madaxweyne Mustafa Cagjir iyo gudoomiyaha xisbiga Axmed Shidde ahna wasiirka maaliyadda aniga waxay ila tahay khilaafkani inuu salka ku hayo xukunkii hore ee madaxweyne Maxamuud Cumar madaxweynuhuna uu doonayo isbeddelka cusub taa oo keentay inay isku maandhaafsan yihiin habka siyaasadeed ee loo wajahayo maamulkaasi mowduucaas ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa cabdinuur sheekh maxamed isxaaq ayaa barnaamijka soo saaray aniguna waxaan ahay mawlid xaaji cabdi waxaan ku bilaabaynaa wararka b b c da waxaa istuudiyaha nairobi ka soo jibinaya saaxiibkay maxamed cabdiraxmaan sheekh mahadsaned mawlid nin muddo dheer la taliya dhanka siyaasadda uu ahaa madaxweyne Trump ayaa saacadaha soo socda lagu wadaa in lasoo taago maxkamad ku taalla gobolka Florida kadib markii ay soo qabteen FBI-da dalkaasi Roger Stones ayaa lagu soo xiray amarka Robert Mueller oo ah dacwad oogaha khaaska ah ee ku aadan baaritaanka ku aadan faragelinta la sheegay in Ruushka uu ku sameeyay doorashadii Mareykanka ka dhacday 2016 xafiiska Mueller ayaa sheegay in Stone loo haysto inuu is hortaagay baaritaan socday been sheegid iyo inuu la hadlay qaar ka mid ah dadka marqaatiga ahaa arrimahaasi la sheegay ayaa xiriir la leh eedeymaha ah in Ruushka uu jabiyey emailada mas-uuliyiinta xisbiga dimuqraadiga kuwaasoo macluumaadkooda lagu baahiyay barta WikiLeaks intii uu socday ololihii doorashada ee 2016 madaxa qaramada midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa ka digtay khatarta ah in xiisadda ka taagan dalka Venezuela ay faraha ka baxdo waxaana ay sheegtay intaasi ay dhalin karto musiibo weyn Michelle Bachelet ayaa ku baaqday in baaritaan lagu sameeyo
eedeymaha ah in laamaha amaanka ee dalkaasi ay awood xaddaaf ah u adeegsadeen dadka mudaharaadayay. Waxay sheegtay in qaramada midoobay ay hayso warar lagu kalsoonaan karo oo sheegaya in ciidamada amaanka iyo xogaga kale ee taabacsan ay toogasho ku dileen 20 qof oo dibadbaxyaal ah. Goorsii horeysayna guddoomiyaha mucaaradka ee Venezuela, Juan Guaido, ayaa sheegay inuu tixgelinayo cafis uu fidiyo madaxweyne Nicolas Maduro waa haddii sida uu sheegay uu gacan ka geysto in dalka lagu soo celiyo hannaanka dimuqraadiyadda. Arbacadii ayaa ahayd markii uu Juan Guaido uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha kumeelgaarka ee dalkaasi, tallaabadaasi oo ay taageereen Maraykanka iyo dalal kale oo Latin America ah. Juan Andre oo ka tirsan xisbiga Popular Will ee uu hoggaamiyo ninkaasi madaxweynenimada sheegtay ayaa BBC-da u sheegay in Venezuela ay gaartay meel xun islamarkaana loo baahan yahay isbeddel dhab ah. Venezuela has been going through its worst economic and social crisis in its history. Dalkani Venezuela waxa uu wajahayay xasaaradihii ugu xumaa ee dhanka dhaqaalaha iyo kuwa arrimaha bulshada inta loog yahay taariikhda. Malaayiin qof, sida ay sheegtay qaramada midoobay, ayaa dalkan isaga qaxay sababo la xiriira inay heli waayeen cunno iyo dawooyinkii ay u baahnaayeen. Waxaan sidoo kale aan rumaysannahay in dalkani weligood aysan ka dhicin doorashooyin xaq iyo xalaal ah. Marka waxa aan haatan samaynayna ayaa ah in aan dadaalno inta karaanka iyaga ah si rabshad la'aan ah inaan isku dayno inaan isbeddel dalka uga dhalinno. Balse nasiib darro, Maduro ayaa xilka ku dheggan. Waxaa taageerayana waa militarigiisa iyo dad yar oo xulafo ay yihiin oo u dhow oo keliya. Ergay sare oo qaramada midoobay kala shaqaysa xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in taliyaha ciidamada Myanmar ay tahay in maxkamad loo soo taago xasuuqa loo geystay muslimiinta Rohingyaha. Yang He Lee oo wareysi siisay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in loo baahan yahay in dadka mas-uulka ka ahaa tacdiyadaasi lagula xisaabtamo ka hor inta aanay qaxootiga Rohingyaha ku laaban dalkooda Myanmar. Balse militariga Myanmar ayaa horey u beeniyay eedeymaha ah inay xasuuqeen qoomiyadda Rohingyaha. Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa sheegaya in boqolaal qof lagu dilay, dumarna lagu kufsaday howlgalkii ay ciidamada Myanmar ka fuliyeen gobolka Rakhine. Boqolaal kun oo ah shaqaalaha federaalka Maraykanka ayaa bishii labaad wajahaya mushaar la'aan iyadoo weli uu socdo xirnaashaha adeegyada dowladda. Qaar badan oo ka mid ah shaqaalahaasi ayaa lacago caawinaad ah weydiistay eheladooda iyo asxaabtooda, halka kuwo kalena ay door bideen inay ka cunteeyaan goobaha loogu talagalay masaakiinta. Xogeeyaha ganacsiga ee Maraykanka Wilbur Ross ayaa dhaleeceyn xooggan la kulmay kadib markii uu ku taliyay in shaqaalahaasi ay lacaga amaaha ka qaataan bangiyada Maraykanka. The banks and the credit union should be making credit available to them. Waa in bangiyada iyo ururada deymaha bixiya ay lacag amaah u diyaariyaan dadkan. Waxaa jira lacaga deyn ah oo ay dowladda u talagashay shaqaalaha, kuwaas oo iska bixin karaan markay lacagahooda helaan. Marka ma jirto sabab dhab ah oo loogu walaaco lacag la'aanta soo wajahday shaqaalaha. Waa run in xudulsaar ah ay dib ka bixin doonaan, balse arrintu ma aha mushaar ama mushaar la'aan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Turkiga oo muddo cunnada ka soonayd ayaa xabsiga laga sii daayay kadib markii ay sida maxkamada amartay caafimaad darri soo wajahday awgeed. Leyla Guven oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee HDP ayaa la sheegay inay ku xanuunsatay 17 toddobaad oo ay cunnada ka soonayd. Waxaa la xiray kadib markii ay dhaleeceysay howlgal uu militariga Turkiga ka fuliyey magaalada ay kurdiyiinta ku badan yihiin ee Afrin ee ku taalla koonfurta Suuriya. Leyla Guven ayaa cunna ka soomida bilowday bishii Noofembar iyadoo xilligaasi dalbanaysay in la wanaajiyo nolosha qolka uu ku xiran yahay hoggaamiyaha ururka dalkaasi laga mamnuucay ee PKK. Warkii caalamkana waa nagaynta. Aan dib idinkugu celiyo Mawliid iyo London. Aad baad umahadsan tahay Maxamed Cabdiraxmaan ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinaya wararka BBC-da ee caawa ee galabta. Haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka, gaar ahaan doodii Jimcaha. Waayahay mawduuca maanta barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay ismarawaaga siyaasadeed ee ka dhex taagan madaxda deegaanka Soomaalida iyo madaxda dowladda federaalka ee waddankaasi Ethiopia. Sida ay BBC-da u sheegeen, dad xogogaalaha khilaafkan wuxuu meel sare gaaray markii madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar uu diiday in uu la shaqeeyo saraakiisha xisbiga deegaanka ee maamulkii madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar
oo Mustafa ku eedeenayo inay galeen tacdiye bin aadanimo sida wararku tilmaameen madaxweyne Mustafa Shirar oo adeeyay sababo kula yeeshay madaxda sarreeyaha ee federaalka waxa natiijaha kama soo bixin waxana markii uu dib ugu noqday jigjiga oo xilalka golaha xukuumadda ay hayeen uu ka qaaday shan xubnood oo sarreeyo kamid ah xisbiga talada haye ee deegaanka sida ay ila xogale u sheegeen BBC da dawladda dhexe waxay adeeyay ugu yartay Mustafa mar iyo labo si uu gam noqdo go'aanka uu qaatay inta uu xilka deegaanka u hayo waxa socda wada tashiyo iyo waan xubna kamid ah xukuumadda deegaanka iyo odayaasha oo la sheegay inay ku jiraan shirar wada tashi ah oo arrinkaasi ku aadan waxa kale oo jirta in loo baahan yahay sida wararku sheegayaan in wasiirka maaliyadda Ethiopia Ahmed Shido ah gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee SPDB looga yaray magaalada Jigjiga dhinaca kale ururka ONLF ayaa iyaguna ugu baaqay dawladda federaalka inay xushmeeyso madaxbanaanida siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida sida uu dhigayo dastuurka iyo in laga fogaado wax kale wax kasta oo keeni kara khilaaf ama khalqal oo wax u dhimi kara xasiloonida sanadkii hore rabshado ka dhacay magaalada Jigjiga oo markii militariga federaalka gobolka la geeyay kadibna la xiray madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar oo wali maxkamad sugaha ayaa waxa jiray rabshado ka dhacay magaalada Jigjiga hadaba waxaan eegayna asalka mushkiladan siyaasadeed ee deegaanka iyo loolanka awooda ee khilaafkan deegaanka iyo xukuumadda federaalka halka ay dhici karto inuu ku biyaashabto su'aasha dadka qaar isweydiinayna waxay tahay arrimaha la xiriirta maxay sal ku leedahay colaadda u dhaxaysa deegaanka Soomaalida iyo uliba oramada martida barnaamijka qayb galaysa waxay kala yihiin Filsan Cabdullaahi Axmed oo markaasi u dhaqaaqday gobolkaasi iyo deegaanka Soomaalida isla markaasna ah aasaasaha barnaamijka la yiraahdo nabad ee ka jira wadankaasi Ethiopia studio BBC da London ayay ila fadhida khadka telefoonka magaalada Los Angeles wadanka Mareykanka waxa ku jira Faisal Roble oo arrimaha siyaasada gobolka Bariga Afrika ka faalooda magaalada Doha khadka Skype muqaalkana waxa ku jira Ciid Badal Maxamed oo horey diblomaasi u ahaa qaramada midoobay Soomaaliya isla markaasna siyaasada gobolka Bariga Afrika iyo deegaanada Soomaalidana si fiican ugu faradhoodhuban aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhamaantiin waad ku mahadsantihiin aqbalaada casuumadan barnaamijkan inuu ku casuunay waxaan jecelahay markii hore bal inaan ku bilaabo Faisal Roble Faisal deegaankan Soomaalidu inta badan waxa jirtay markii isbeddelku dhacay bishii August Mustafa iyo Shidda iyo dhammaan xubnaha sarsare ay iswateen oo mashxarad ay dhacday oo aad isbeddelka loogu hanaqaaday maxaa qalluucay xaggee wax si ka noqdeen Faisal Mawlid waad mahadsan tahay Filsan iyo ambaasada Ciid labadooda waa salaamayaa horta meelo badanna waa laga sheegay laakiin waa Axmed Shidda for the record I think Shidda maaha labada magac way kala duwan yihiin BBC maaha wargeysyada Soomaaliya dhan Shidda ugu qorayaan laakiin waa Axmed Shidda magaciisu waa maasanta ha anay waa run way iswateen labada kooxood ee hadda walba ishaysta oo dhinacna uu magaca kolba la sheegayo ah gudoomiyaha iyo madaxweyne Mustafa isla xoogag ayaa oo hadda meesha sabab uun fadhiya ayaa keenay runtiina sawirada ugu qiimo badan ee taariikhda geli doona waxay noqon doonaan abiy oo labadooda dhex fadhiya oo saddexdooda quslayaan marka dad isku mid ay ahaayeen haddana sheekada la leeyahay waa la isku haystaa waxa weeye rajada iyo xisbiga dhinacu marayo xisbiga oo Mustafa saad ku ogtahay aanu ka mid ahayn muddadii hore laakiin markii adsaaba la keenay dib loogu daray lagana dhigay kusimaha madax dowlad deegaanka marka waxa power struggle ba ka dhacay hadhow baan ka sheekayn doonaa waxyaabaha kale laakiin loolan siyaasadeed oo madaxtinimada deegaanka iyo madaxtinimada xisbiga intaba lagu loltamayo iyo sida xisbiga arrimihiisa loo maareynayo iyo membershipka cidda cusub ee lagu soo darayo cidday noqonayso marka runtii waxaa ka dhacay loolan siyaasadeed oo lagu yaqaano inuu ka dhaco xisbiyaadka gaar ahaan sal u ahaan jiray ama salka ku haya nidaamkii hantiwadaaga oo kan Soomaalidana nidaamka lagu soo aray waa u soo laaban doonaa waa yahay Filsan waad maqlaysay Faisal meesha uu dhigay adigu waxaan filayaa deegaankiina dhawaan ka timid
لكن واحد فيلي أنا كورق بتيس بدل كده عي سدا إسكو تين شداء يو مصطفى يو أبي يو جودهان دتك إسبدل كان أول أولين هاي حاجة وحسيك النقدين. وما هتصنت هاي أرتا وين فهنا كو وصح أحمد شداء يو مصطفى بويس وتين مصطفى يا كاني حسب جا كاني حسب جا سومالي ذا أم بكيني كرا دت بدن بقى من سن أرما كان تاي قف سومالي أرما ما كيني كرتو سابتو حسب جا صادرتا سو مصطفى أحمد شداء وقول لي حسب جا وأحمد شداء قدوميها وياهي أيا كاني aan sidaad ogeydeen Addis Ababa waan ka qayb galay shirka waan joogay oo ka sheekeynay Faisal sawirka lamay loobanka oo ra'iisul wasaaruhu dhaxda ugu jiro waarun yani dad saas isku watay hadana siyaabo badan baa la isku garab la iska soo horjeedsan kara dad kuna siyaasadda Itoobiya bayna sideedaba faansaneen isbeddel baa ka socda siyaasadda Itoobiya aan isbeddelkaasna inaga isbeddelkaasi hadda waxayna saameeyay ma deegaanka Soomaalidu dib waligiiba hagoogsana dibkiibuna wali hagoogsan yahay kolba maqaar saar la keeno inuu de isbeddelka wax uga wado ama isbeddelka ka dhaafinayo bay haystaan mana aha marka hadaan ku soo noqdo xisbiga Mustafa iyo Ahmed Shide كلي سيداي وقتهاي أحمد شدا حسبيغا وحوكايا قدوميها مصطفى ناكو ماتشرين حسبيغا إناد الغود دورتو شارعيجيس وإناد صدح سانا كامد أهد قود مدحوينة نمدا قودي دفولينتا مركا قودي دفولينتا مدحوينة على غرح دورانايا مصطفى نا دي لحدي بلودي قدن بيسيوا سانو قنابو كامد أها حسبيغا لغو صادري مركا نينكاس دورتو محوو أرديا وإناد فهنتان أحمد شده هالنقطة أما مصطفى هرتو كو وحسب جان لرئيس يومي تكست وحور ديا كي السجا حسب جا وحل لها مركا نهدي نقطة أحمد شدهنا وحور ربا حبنا السجا متلا مصطفى نوحور ربا حبنا السجا متليا إنا ماشي أقولان مركا شاكذو وحيت أجن تهاي متكس تحس بجاسو أدرس لها. وما صدق أكو صلاة من دورا وياي عادوا ما صنتها. وحن ورجيا أبا صدر عيد بدل مجال هذا الضوحة قط كسكايب كاب. أبا صدر وما صنتها. وعند مغلي سي فيلسن يا فيصل. أذقوا هدي لنا وح هدا إشي جان وعكدر كرتا أذقونا لكن أنت بدن أنت لقو صلاين يو إن كوس صلاة صنتها هاي حقه جان كحس بجا. ما واحد جرا دنا الشخصي مسوي حاجة جرا إن كلولن حاجة مصب كسياسة ده. مولده هرتوا ما سنتها هي إن سلام شرف لأوسو جديد ديتر فيصل إيو جبرد ولاش فيلسون. واحد ربع أون لبوا هنا شيءه. هرت يايس هي محاصر ليسكو هي. محيزي هي نمان كم ده هذا لوقف بال شيءه. مدوا مدحويني كل الكو مصطفى من نواح مشيده. يا كان مصطفى. مصطفى إن لا شيء عدة كانت مصطفى واحد كان هالجندير ووصل قلع حقوق ضد كاس سياسي وها كلكم ذكاء هنجري دولة تكريج مركز قبته إي بي آر ديف وزير كوجين بوها إن ديانك أول شيء وها الصق والسلاس أقوياها أو الجامعة إثيوبيا هتسوق بحي أيو سيستم كل جن قادو وعي هي هذا هي إنكو شقيني نيروبي أتسوى على كاني مركو لجان قادي وايي وامنيغي سينا قطر غلاي وا لاغا سو قاداي نيروبي با لا كاناي هيادي يونكو شقينيي هلغنكي و ددكا او سي وداي بو سي وداي waxa uu kaga duwanaa wax kala waxa weey dadka kaga duwanaa waxa nin u dooda dadka dulman ee xuquuqda oromada ah wuxuuna naftiisa walaalkiis ku waayay difaacida dadka oromada ah kacdoonkii oromada markuu soo dhacay walaalkiisna la dilay asoo oromada difaacaya ayuu isbeddelkii oromadu guuleystay markuu yimidna laga maarmaan bay noqotay in gobolkii Soomaalida isbeddel lagu sameeyo madaxweynihii Cabdi ilayna ula jaan qaadi waayay Cabdi Maxamed Umar ama xisbigii waa la isku yeeray xisbigu waa xisbiga Cabdi ilay Axmed Shiide xisbigu ka tirsanaa Mustafa uu tartamay gacan waxa siiyay walaalihiisii oromada ahaa uu soo dulmaday uu soo dadaalay walaalkiis dartiis lagu dilay oo abaa Ahmed iyo Johar iyo ragga lamida gacan siiyay tartankii ku guuleystay Ahmed Shiide ma keenin
xisbiga gobolka Soomaalida uu ma keenin rabitaankiisa, aqoontiisa, kartidiisa iyo mabdaciisa uu walaalkiisa ku waayay baa keenay isagoo markii hore oqon saasuu Mustaf ku yimid. Waxa meesha yaalla waxa weeye Mustaf markii loo dhiibay meesha isbedelkii buu bilaabay. Isbedelkii dowlad cusub buu dhisay, rag cusub buu keenay, xisbigii wuu ku daray. Intaas barbaleen ma ahayn Axmed Shiide iyo Mustafa way wada shaqeynayaan. Amnigii buu bedelay, booliskii iyo nabadsugidii iyo ciidankii buu bedelay. Guddoomiyihii baarlamaanka guddoomiye cusub baa la dhisay. Waxaasoo maamula asaga iyo xisbigii way wada shaqeynayaan. Markuu reformkii u dhamaaday ee arrintii reformkii isbedelka uu yimid ee la yiraahdo wixii cadaaladii waa dhammayn, amnigii waa dhammayn, baarlamaankii waa dhisnay, golihii wasiirada waa dhisnay. Xisbigii aynu reform garayno markaas dhibkii la bilaabo. Halkaas igu jira Ambassador Ciid, waya Filson, ma la qabtaa Ciid? May. Lama qabtid? Lama qabo. Haye, maxaad ula qabin? Horta amniga, amniga deegaanka anaa hadda ka imid, waxaan kasoo maqanahay ilaa 7 cisho. Waana tagay jigjiga gobollada, hadda waan u dhaafay. Amniga new police bay horta kelil kasta samaysteen. Kelilkeenna waa sidii la sheego isbedel baa ku dhaco. Madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar waa kii ka tagay, madaxweynaha cusub Mustafa yimid. Habayaasha ha yimaado waa sax, laakiin deegaanka isbedelku si weyn buu saameeyey deegaanka. Deegaamada kale marka loo eego Itoobiya, deegaanku sida weyn isbedelka weyn uga dhacay waa deegaanka Soomaalida. New boolisku may amniga laga sheekeenayo may kamid bay ahaayeen. Yacni ciidankii dib ma loo dhaqan celiyey, ma lagu soo shaqo celiyey, waa ciidan dalka waa maya. Yaa maanta jooga deegaankii oo amniga la sheegay sugaya waa federaalka ciidankiisii. Soo taas kuma raacsani. Waayahay Faisal, waad maqlaysaa Filson iyo Ciid, halkaas adoo kasii qaadaya. I think aniga say ila tahay Filson baa uga yar dhow aniga walba sidaan u arko xaqiiqada deegaanka. Mawlid sheeka aanan weli maqal ambasadorku ayuu kaga dhawaajiyey oo yidhi Allah u naxariistee Mustafa walaalkii wuxuu u dhintay isagoo halgamaya Oromooda, Mustafana Oromadu halgamaya. Anigu sheekadaas mana hayo saxna inay tahay, u malayn maayo Mustafana waxbay u gimaysaa. Laakiin sideedaba sida Filson ay kaga dhawaajisay xisbigani xoreesaad buu leeyahay, hoos baa laisaga wada shaqeynayay. Mustafa xiriir fiican buu la lahaa OPDO intii uu Nairobi joogay. Markii dambe ay noqotay in siyaasadda madaxnimadii la dhiso oo madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar isaga la xiray, waxay noqotay in iyada qudeeda loola looltamo ciddii la kala keeni lahaa. Markaa run weeye taageeru ka haystay madaxweyne Mustafa OPDO ayagaana meel gaara dejiyey xilligaas, oo isagu inta badan dadka shirka qaybgelayay meel gaaru ka deganaa. Hase ahaatee xisbiga si temporary ah ama ku meel gaar ah baa loogu daray. Keliya waxa weeye waxay arrintu noqotay Mustafa hadduu mar madaxweynihii noqday oo xisbigu si ku meel gaara u ansixiyey, wuxuu doonay in xisbigu uu yeesho image ama muuqaal Mustafa leeyahay. Qolada kalena ay rabtay inay xisbiga waxna ay ka nadiifiyeen ama Cabdi Maxamed Cumar xidhan yahay, laakiin dib loo soo dhiso. Waxaa la isku afgaran waayey kow dib soo dhiskaas oo Mustafa wuxuu rabay dad badan uu markii uu madaxa noqday deegaanada uu dhiibay iyo gobollada, in energiga cusub xisbiga lagu soo daro hadhow marka golaha dhexe yimaado oo 2024 ka koobnaan doona, in Mustafa aqlabiyad uu ku yeesho. Axmed Shiide iyo kooxdiisuna waxay rabaan guddidii hore wixii la reform gareyn inta la reform gareeyo si iyagu gacanta ugu sii hayaan xisbiga. Waa maasan tahay Ambassador Ciid, waa kugu soo laabanaya. Waxaan u jeeda inaad doonays inaad ka jawaabta arrintii ahayd haye halkaa soo koobaya. Waayahay Filson walaashay, anigu hadda jigjiga waan ka imid,
taariikhda inta ku noolaa saddex bilood baan jigjigay cadsame soo fadhiyey xogogaal baan u ahay meesha waan ka warhayaa waxa meesha ka socda walaal filsan ma dhihin aniga amni buu keenay mustaf iyo amni ma keeni waxa uu bedelay institutionskii madaxdii new bliskii amniga ugu bedelay golo wasiiruu dhisay baarlamaankii waa la bedelay isbedelkaas madaxtinimada awooddii dastuuriga uu leeyahay buu sameeyaa baan taasna waa xaqiiq faysal waan saxayaa ma dhihin aniga mustaf walaalkiis oromo u dooday mustaf baa difaacayay xuquuqda dadka oromada ah artikal buu ku qoray facebooka waa wax taariikhi ah iyadoo nin soomaali uu leeyahay oromada waa cadowe ha la dilo ha la laayo tigreega iyo tblf iyo cabdi baana la dhashay ha la difaaco mustaf waa uu ka jawaabo wuxuu yidhi oromadu waa walaalaheen waa muslim waa dan marka qodobka intaan ku dhaafno waaya marka labadiina idin siinayaa fursad adinku wada hadla waxa weeye mustaf waxaa loo dilay xuquuqda iyo difaaca uu sameynayay uu gobolka ka difaacayay danahooda iyo dadka soomaaliyeed baa walaalkiis loo dilay waa wax xaqiiqa mugdi kuma jiro waan garan karnaa faysal iyo mustaf inay aragti kala duwanaansho weyn ay jirto labadooda ka dhex taalla waa artikalka uu hadda ku qoray war dheerna waanu akrinay oo uu lahaa abay axmed iyo mustaf ba isbedel doon ma aha ee waa wixii horoo sii socda waan garan karnaa inay mustaf iyo faysal aynan siyaasiyan isla jaanqaadi karin arrintaas waa arrin shaqsiyayeena meesha soo gelin xaqiiqda waxa weeye mustaf walaalkiis waxaa loo dilay mustaf oo difaacaya dadka soomaaliyeed oromadamawlid haddaan ku noqdo hadduu saa yidhaaho waa ku raacsanahay anigu waxaan ku raacsanahay inuu yidhaahdo mustafa walaalkii wuxuu loo aaneeyey mustafa halgankii uu kula jiray cabdi maxamed cumar siyaasadiisa uu ku diidanaa mustafana arrintaas dhibaatada kasoo gaadhay soomaalo dhan baa u qiraya ana waa u qiraya aniga mustafa inuu barsanada ka dhiga maaha laakiin basically waxaan isku diidannahay dhulka oromoodu ay sheeganaysay ee soomaalidu leedahay intaasaan intaa kuwalaal artikil baan ka qoray taasiaad baad u mahadsantihiin faysal roble iyo ambassador ciid waa idin kusoo laaban doonaa filis adigoon ii raallaho dhegeystayaasha b b c ayaa barnaamijka qeyb ka ah bal markaan aan u baaqo qeyb ka mid a dhegeystayaasha oo ra'yigooda soo gudbiyey waxaa ugu horreysa faadimo ibraahim oo hargeysa fariinta kasoo dirtay dagaanka soomaalida etoobiya sideetamaadkii ilaa sagaashamaadkii haddaan dib ugu yara noqdo waxay ahaayeen dad loo taliyo oon cidina waxba weydiin iyaga layska horgeeyo laakiin intuu cabdi maxamed cumar qabsaday siyaasaddiisu amaha qaboobaata amaha kululaad gobolkii horumar buu gaadhay heer saruu gaadhay jabhaddii ololefa baabado hase noqotee intii ka noolayd waxay noqotay inay dalkii dib ugu soo noqoto waxay noqotay in iyaga codkoodii la dhagaystay oo soomaalidii etoobiya wax laga dhagaystay dabadeedna waxay noqdeen dad aan dowladnimadii etoobiya ku kalsooneyn ee meel kale u socda calankii soomaaliya isku toleen soomaaliya toosabay addi sababo ka qaadeen markaa iyagaa dhibka iskugu wacan markaa waxa weeyaan ilaan si kale looguma arrimin karee iyagaa laysku jeedinayaa mustafa cagjar wuxuu lahaa cabdi maxamed cumar maxkamadda degdeg ha loo saaro ayuu lahaa laakiin ka maanta ku socda waa isaga axmed shidana ha la yaabina ninka ka dambeeya waa sirdoonka etoobiya ayaa wuxuu yeedhinaya intay meel gaadhayaanna dee looma baahna inay bannaanka iskeenaan waxaan aamiro xuseen ool oo jooga south africa runtii khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dowlad deegaanka soomaalida etoobiya runtii waa mid culayskiisa leh run ahaantii aanan habboonayn wakhtigan daruufaha adag ay ku jiraan dadka deegaanku waxaana la gudboon labada garab ee halka isku hayda mudane axmed shide iyo mudane mustafa cagjar in ay wax walba hoos u wada uxaliyaan run ahaantii si ay hore ugu sii socdaan runtii waxaanad moodaa in mudane axmed shide oo ka tirsan xukuumadda federaalka etoobiya in uu doonayo in uu meesha ka saaro mudane mustafa cagjar asigoo garab buuxa ka helaya madaxda sare ee federaalka etoobiya run ahaantii waxaase la gudboon dadweynaha deegaanku in ay garab istaagaan madaxweynahooda mudane mustafa cagjar xasan jecelaha in aan weydiiyo martida halka ku sugan maxaa xigi doona haddii uu khilaafkan uu sii daban dheeraado oo laga sugi karaa waa bashka cabdi xasfaar oo jooga magaalada muqdisho haddaan ra'yi kari dibraaj dood jimcaha khilaafka sii xoogeysanaya u dhexeeya madaxda sare ee maamul dowlad deegaaneedka soomaalida etoobiya run ahaanti waa mid aad iyo aad looga xumaado
وحين أردت إن غلاف كاس حدوس السعودة أي دبلع وين كنت هاي الديجانكا وأنا إن سوماليدو يجو تشتان أي سن دولة فدرالك وحبك السجن وأنا إن غلاف كود أي كل ما يستان ولا لم يسومال نمو سي هرمركا ديجانكا وسي السعودة بس وحي أردت إن تأيجو يسكت دقيين إن أسن تشيلي كرين دولة فدرال أو لبعض نعب ندح حادثة أو حل وافيا ككينتا waayahay aan aad iyo aad baad u mahadsantahay dhageysiyaal kalena hadii aynu fursad ino saamaxdo barnaamijka ayaynu sidoo kale ku maqli doontaan codadka ino soo direen waayahay filsan ayaan jecel markaan u wareego dhageysiga South Africa ka soo hadlay wuxuu yiri maxaa xigi doona oo maxaa iman doona waayahay hadii la isqabto hadaan la heshiin kulli qofba bixi doona marka ma waxay u badan tahay in Axmed Shiide uu yiraahdo anigu aan faraha ka qaado xisbigiisa siyaasadiisa aan ku akaado federaalka mise waxay iman doonta Mustafa in xub meeshii ba taqaana la isticmaalo laga saaro meesha maxaa iman doona een horta een labadooda midna ma baxayaan een Mustafa nama baxayo Axmed Shiide nama baxayo siyaasad bay isku diidan yihiin een kililkana the federal ka looga taliya kililka Ethiopia down kililada Ethiopia down ba kililkeena kaliya ma marka waa loo yeeri kara madaxweynaha ama barisaabka Soomaalidu badni iyo Ethiopia down ba hadda waxaa la dhaha madaxweynayaal laakiin anigu waxaan dhigi lahaa waa barisaab waa governor sababtoo ah mar hadii meel kale lagaaga yeedhinayo de madaxweyne ma noqon kartid marka waa loo yeedhi doonaa madaxweynaha ama governorka Mustafa Axmed Shiide waxa isku haystaan wasu Faisal ka dhawaajiyay oo ah mid kastaba yani sidee xisbiga loo dhisi doonaa marka minna lagama minna hadda minna kursiga lagama qaadayo laakiin mid ba guuleysanaya en waasas sababtoo ah Ethiopia sideedaba horta waa inaan ogaanaa en hadaan in yar faahfaahiyo Ethiopia en maxay ku dhisan tahay en siyaasadda Ethiopia maaha representative democracy wax la dhaho en matalad dimuqraadiyadeed maaha en wax qof yani party inuu ku matala ku soo vote gareeno adu represent gareysatay ma jirto sida ingiriiska kale matalan maxay tahay waa oligarchy wax la dhaho oo ah small groups by arursada en amaha yes amaha ku midoobaan qabiil ama ha ku midoobaan dhaqaale laakiin dadkaas hadda dabadiisa ka maamula waana taa ogaatan oo siyaasadda Ethiopia en isbeddel baa yimid en isbeddelka inagu kamid ma nahay deegaanada inuu nahay manin inagu kubadi lagu ciyaarayay baa inuu nahay deegaanka Soomaalida waaye marka waaye jawaabtu waa heer waa maasna ku soo laaban doona waaye dhageystayaasha BBC waxay nagala socdaan raadiyaha iyo FM-ta iyo waliba qaybta online-ka ee bbcsomali.com iyo Facebook-ga oo caalamka oo dhan toos inooga daawanaysaan saacadda Afrikada bari waa 5:00 iyo barki iyo qadar hal daqiiqo barnaamijkii dooda jimcaha ayaynu dhageysanaynaa isla markaasna la socotaan daawanaysaan waxaan ka qayb qaadanayaa aqoonyahan Faisal Roble oo degan wadanka Mareykanka gaar ahaan magaalada Los Angeles qadka telefoonka kaga jira Filsan Cabdullaahi Axmed oo ururada bulshada oo u dhaqaaqda deegaanka Soomaalida isla markaasna mashruuc nabadeed ka wada wadanka Ethiopia ayaa studiyaha BBC da ee London ina la fadhida qadka Skype-ka muqaalka magaalada Dooxana waxa ku jira ambassador Ciid Badal waayahay markan u wareego ambassador Ciid Ciid Badal ma jirtaa wax faragelina oo ka imaaneysa dawladda dhexe ama Addis Ababa oo jigjiga markaasii waxa ka socda ku lug leh way jirtaa laakiin laba garab weey garab waa dawladda federaalka Ethiopia oo ra'iisul wasaaruhu gaaminayo dalka uu ka maqan yahay markuu soo noqdo ayaan ogaaneynaa positionkiisa garab waa xisbigii talada waddanka nahaye ee xisbigii Tigreega uu dhisay oo Malam Sanaawe ka tago EBRDF la yiraahdo qayba kamid ah garabkaasu waxay la socdaan Axmed Shiide waxayna diidan yihiin reformka oo Mustafa wado iyagaana dabada ka riixaya faragelintaas way jirtaa laakiin hal wax baa la rabaa in la ogaado waa in laga gudbaa Soomaalidu inay ku noqoto sidii ahaan jirtay oo soo laaban doona taas waaye waxa inaa taas ku ekaan su'aashaas halka iyo Soomaalida iyo waxa soo laaban doona ha marka waa faragelintaasu dhinaca EBRDF bay ka jirtaa waa xisbigii talada hayay waa xisbigii Soomaalida ee hadda jirta xulafada la ahaa waa maamulkii hore waa ragii hore qaybaha soo garabkaas way jiraan iyaga way ku jirtaa arinta waxayna la safayeen Axmed Shiide
halka garabkii kale ee oromada ahaa ee reform minded ka laakiin ra'iisul wasaarihii doorteen oo xisbigiin oo ku jiraan Soomaaha ay doorteen laakiin sidaan ognahay EBRDF si formality ayay hadda dalka uu maamulkooda u haysaa xisbiga OBDR ee oromada ahaa si gooni ah ayay uga yara madax bannaan yihiin siyaasadoodan u wata toladooduna ra'iisul wasaaruhu hadda kuma socdo marka EBRDF way jirtaa laakiin sidii hore uma awood badna umana talin karto sidii waagu ugu tagay way waa ma santa Faisal Roobna isla su'aashaas seenay Faisal I think is filsam si fiican bay u sharaxday oo anigu bariyahan buu waxan ku dootamayay falsafada la isku diidan yahay waxa weeye deegaanka Soomaalidu ma sidii mayor ba asaaba laga maamulaa mise madaxweyne aqlabiyad la ayuu noqdaa Mustafa hadda wuxuu harsanayaa miciinna uu ka dhiganayaa walba heer ishardigan uu kula jiro xisbiga madaxdiisa iyo garabka Axmed Shide asagoo ka faa'iideysanaya fakarka falsan ay sheegtay oo leedahay hadaan Soomaalinahay madaxweyne aan leenahay madaxweynaha ayagu talada ha yeesho waana fikrad soo bixi doonta waayahay ma xuma taa ma xuma laakiin ismaamuladii kalena sidaasi oo kale maxay ka duwanaa Soomaalidu gaar u rabtaa marka hadii aynu raacnaba tan filsan soo jeedisay aad ku raacday Soomaalidu maxay gaar u rabtaa Soomaalidu meerada ay filsan sheegtay bay ugu sii hooseysa waxyaabo waxa jira deegaanada kale looba dhaafo arrimahan oo kale hadda isku haystaan haday ka dhici lahayd say amhaara rijinka ama oromiya korka lagala socon lahaa waxyaabo qaarkood waa loo dhaafi lahaa kolaba taasi dalku dhan waa ka jirtaa oo inay centralism wax leedahay democratic centralism oo hanti wadaagii laga dhaxlay oo la caburinayo deegaanada dawladda dhexena ay gacanta ku haysa cidii marka dawladda dhexe miciin ay moodana loo dhiibayo I think sida fursa sheegtay waa dhici kartaa lagama yaabo hadda saansaantu say tahay waxay labada dhinacba sameynayaan joking garabka la isku riixayaa waxaa la istusayaa federaalka cidii taageero badan leh Mustafa hawlo fiican buu sameeyay dowrkan cishe ee dambe in uu tuso cabdina uu sameeyay in uu tuso in deegaanku uu qeyliyo uu leeyahay faragelinta hal naga daayo taasi ma u suurta gelin doontaa in uu ka gacan sareeyo kooxdan Axmed Shide iyo oo iyana aad moodo inay siyaabo ugu dhadhow yihiin prime ministerka haddana uu la socdo dee uu meelo badan u raacayo marka waa ishardi siyaasadeed runtii ishardiga siyaasadeedna waa koox kala jabtay oo markii hore isku tolayd waxa dhici karta in power sharing la yiraahdo awoodda qaybsada waxa dhici karta oo soo laabanayna halka iyo wax dhici doona oo soo laabanayna waaye waa maasan tahay filsan ma jirta marka een jawaabtiisa in yar u yar bedelo een horta malihi deegaanka faragelinta een Itoobiya faragelin waxay noogu haysaa inaga isku keenay marka deegaanada kale anu deegaanka waxaan ku koray caasimadda Addis Ababa een waxbarashadayda ku soo bartay waan qoomiyad kasta waan la dhaxgalay waan ku dhaxkoray qoomiyad baan ku aranaya dhaqankooda iyo seenuma aarfaniya sidii dabeecadoodu tahay marka inaga deegaanka Soomaalida gaar ahaan maxay ina haysta qabiil baa ina haysta qabyaalad baa ina haysta marka in Itoobiyaanimadana weyn u yasna oo Itoobiyaanimadeen seen ugu carareynay bayna Itoobiyaana manin Soomaalina kuma ina beerin meel cid leena ku dhacna marka malihi in Itoobiya yas waan kugu raacsanahay faragelinta deegaanka haynaga deysa laakiin goormi ka deenisa markaad adigu isku duuban tahay aad isku xiran tahay aad mid tahay laakiin markaad kala yaacsan tahay sidii kubad aad idinkii isku jeedaan hadda lagdin siyaasadeed oo culus ba ka socota Itoobiya inagu ma kuleenahay fight kas galad cadcad waxay dhahan I don't have a fight in this I don't have a dog in this fight bay dhahan dagaalkan kuma haysto cid dagaalanta ma kuleenahay kuma lihin EPDRF ta la sheegayo kursi ma kuleenahay inaga ina matala deegaanahan qoomiyadda saddexaad baynu nahay qoomiyadda ugu kheyraadka badan baynu nahay qoomiyadda ugu bahdilka badanna waan nahay hadaynu fiirno adoo ku sii wata ma waxa hadda Mustafa uu raadinayaa marka Mustafa uu raadinayaa waa dhihi kartaa horta Mustafa waqti uu aynu ku aragno oo badan maanan arag wuxuu rabo ama jahadu u socdo Mustafa waa awr iska dabran
عبدي محمود عمرنا صدق لقها ورق لكن صدي ده دبدي سنة القمة ملنا يا صابتوا ديجان كنا ولا جئ الحالي مركما ديجان قف إن أنا قد سانكوشة representative democracy ما من أنا نقص صادرانن مصطفى يا كاني عبد محمود عمر مشعب كعوعة ذي مشعب كأنا مشعب كربي شعب كان وشعب ظلمان عبسي هاي سو هذا الريجن ذا كلام أم حارض أم تكريج أم أرمضة كلام ده كمل الدورته yes وده سكحرا قبيلة ده عذر كقلا قلا ذا إنه كلا بحنين ما له حيف ضد مياء عوعة ذي ما لحظة ديجانك ما لوعة ذي مدحونها كلام مدحونها كلا دورش على لوري ده إني ده فدرالكم مركز خاصة بكون نقطين في فرق ليان سدع عن فرتو كلا ده ولا فرق ليه مدحونه ده ولا جردي إني كوخ السبتو مركا قفكاس إنو نيجا لشقيني إنو إني ماشا كسيبان هاي تايموية حدايت هاي قفي أوجيين إنو لشقيني يو ديموكراتي قودة لسياسة أفوت كرايا وما سادة كوصة لاباني فلسنوية دوحان أوريقيا دالك قدر أباسدور عيد حدي أدو حكو دريسيد هذا الكي هوري فلسنة مفايسل وصوله هديك لسؤاشك لكو ديني وحوي مركا حدي أي دعضي سيدة عفرت إن الفريق لي أرمدينا عن مقالني إن كوحدي أو أن ألف كوحدة أو ألف أرمد دقالمي سي لوهرري هوبكي لغا ديجي ما واحا موقضة مركا نظام قود أو إتوبية كهر قلي واحا إن لغا هور إن لبابيو قبالي سيجي أو إتوبية أو دولة دحاة ماشا كسو بحضا ميا موقتا وما سنتا هرتو سأشاس انتان واكا جوابي لك هل أحبار رأينا الشيغو oo aw hadaay faisal ka dhawaajiyay arinta oromada iyo Soomaalida waa laga marmaan in la difaaco dadka Soomaaliyeed ee oromadu ay dulminayso laga diidiyo gacan la siiyo xuquuqdoodina la difaaco madaxweynaha Mustafa oo hoggaamintaas la yimaado oo shishikaasna u qaato waa laga marmaan faisal boqolkiiba boqol ku raacsanahay Soomaali oromo walaba walaala muslim aqaar kood xog badan oo muslimiin ay leeyihiin xulofa siyaasi waa wada noqon karnaa laakiin danaha Soomaalida iyo masaalixda marnaba in laga tago oo umad kale ay dadkii xasuuqdo oo dhibaateeyso boqolkiyo boqol Faisal waa ku raacsanahay maamulka madaxweynaha iyo Axmed Shidaba ha noqdaane inay difaacaan dadka Soomaaliyeed ee la soo dulmiyay ee la soo qaxiyay inay ka hadlaan gacan la siiyo waa laga marmaan taas halkaas aan uga tagay filsan waxaan rabaa walaal inaan sheego Itoobiya di sanad jirtay sanad ka hor iyo Itoobiya hadda ma jirto Itoobiya sanad ka hor waxay ahayd dawlad kaliye talisa TPLF ay xukunto EBRDF to ay magac u yeeltahay waa laga dhidhiyay madaxweynaha oromada hadda jooga iyo Abaay Ahmed oo aan xukumin dawladda haya yiri maya na loo yeerin maayo na lama xukumayo gobol baanahay oromaanahay state baanahay ayayna ka talineyna go'aanka markay qaateen shacabkoodii ugu taageeray isbeddel ka dhacayna saas ku yimid Mustafa wuxuu ka turjumi karaa taas oo kala dhig kara dawladdi shalay diiday in maamulkoodii oromada ahaa la mujaxaabiyo oo loo yeeriyo Mustafa maanta taageero shacab iyo mid siyaasi uu heli kara haduu yiraahdo maya ma yeelayno ayayna anaga ka tashanayna ad sabana loogama yeerinayo waxaan rabnaa waan naqaanaa gobolkan anaga yaan madax u ah federaalka iyo Addis Ababa iyo dawladda dhaxan way naga dhaxaysaa ta kale ee arintii Trish Aashaadi way iga yara baxday ha waxa weeyaan waxa filsan waxay xustay in afartii madaxweynadii la bedelay anaga waxaan kugu daray oromada oo kale in jabhadoodii dagaal u dhacay oo hubkii laga dhigay waxa diyaarada lagu weeraray sida wararku sheegayeen Ethiopia hadda marka muuqata in laga soo gudbiyo nidaamkii gobol gobolka ama zone zone ka oo hadda dawlad dhexe oo wadanka dhan centralized dawlad dhexe oo bataqaana ilaa wadanka inay rabto inay maamusho miya hadda soo ifaysa walaalo waa waxyaabaha calaamadaha keenaya laga rabo hadda madaxweynaha maamulka Mustafa iyo Axmed Shide meeshii ka midow lahaayeen wada jir ay u muujin lahaayeen khilaafaadkan soo keenay wuxuu keenayaa inay dhibaato iyo albaab cusub u furto halkaas hadii maanta la ogolaado waxa dhulka oromada ka dhacay jabhad xornimadir ah oo aan alf la yiraahdo in diyaarada lagu garaaco oo maamulkii oromada dhexdiisa ahaa uu isla ayagii burburiyo inkastoo wararka ugu dambeeyeen hadda maanta sabab layga soo sheegay inay heshiiyeen oo qabaailkii iyo culumadii oromada intii kala dhexgaleen heshiis u dhacay albaabkaas waa albaabka looga baahan yahay madaxda Soomaalida ama Mustafa noqdo ama Axmed Shidaa
inay iska daboolaan oo ana laf baabri loogu doona waa urur xaqdir ah lama yeeri karo lama aqbali karo marka in albaabkaas uu hadan ugu furmo way waa maasanta way yahay waan ku soo laaban doonaa dhageystayaasha BBC da ayaan qayb kale markaan fursad siinaya si ay markaasi codadkooda halkaan aynu uga maqalno ra'yigooda magacaygu waa falastiin khaliif yuusuf waxaan ka soo hadlayaa magaalada muqdisho haddii aan aragtideyda ka dhiibta barnaamijka dooda galabta ee waxay ila tahay khilaafka ka taagan dowlad deegaanka soomaalida ee u dhexeeya madaxweyne mustafa cagjar iyo guddoomiyaha xisbiga axmed shide ahna wasiirka maaliyadda aniga waxay ila tahay khilaafkani inuu salka ku hayo xukunkii hore ee madaxweyne maxamuud cumar madaxweynuhuna uu doonayo isbeddelka cusub taa oo keentay inay isku maandhaafsan yihiin habka siyaasadeed ee loo wajahayo maamulkaasi waxaana soo jeedin lahaa labada dhinac in ay si hoose arrintooda u xalliyaan waayo khilaafkani waxa uu saameyn ku yeelanayaa horumarkii dowlad deegaanka laga gaari lahaa iyo horsocodka dhanka siyaasadda wakiil axmed xuseen oo jooga magaalada jowhar ee xarunta gobolka shabeellaha dhexe waa nasiib darro aad iyo aad u weyn in maanta ay madaxda sarsare ee dowlad deegaanka soomaalida uu khilaaf soo kala dhexgalo khilaaf haddii uu yimaadana waxaa la doonayaa in ay mar walba xoogga saaraan ku xalinta wadahadal iyo walaaltinimo buuxda meeshana ay ka saaraan in khilaafku uu sii daba dheeraado si fududa looga ilaaliyo shaqada wadaniga waxaa kale oo la doonayaa in ay haddii uu meesha khilaaf yimaaday ay mar walba ilaaliyaan shuruucda iyo xeerarka wanaagsan ee dowladda u yaalla islamarkaasna ay ku kala baxaan assalaamu calaykum b b c magacaygu waa xasan xuseen xasan oo ku sugan magaalada cadaada ee gobolka galgaduud haddaan fikirkayga ka dhiibto qodobkayga ku aadan khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee maamulka dowlad deegaanka soomaalida etoobiya runtii aad ayaan uga xumahay ahaantayda khilaaf dhibaatada ugu badanna waxay gaaraysaa shacabka ku dhaqan deegaankaas ama intuu maamulka ka arrimayo hase yeeshee waxaan ku sababayn karaa anigu in ay dhibaatadu ay ka dambayso khilaafkaas dowladda dhexe ee etoobiya waxaase martida barnaamijka weydiin lahaa sidee hadda xal lagu heli karaa dastuurka etoobiya muxuuse ka qorayaa in ay maamul goboleedyadu arrimahooda qaas ka dhigan karaan hadda sida uu maamulkan mustafa cagjar isla rabo magaaga faare cabdixuseen guur oo jooga magaalada galkacyo haddii aan ra'yi ka dhiibto khilaafka siyaasadeed oo soo kala dhexgalay madaxda ugu sarreysa maamulka soomaalida etoobiya runtii xalku wuxuu ku jiraa madaxda soomaalida inay isku tanaasulaan danaha gaarkaana ay ka hormariyaanin danta guudna ay waxaaweye u tanaasulaanin iyo ummadda ay madaxda u yihiin khilaafkana waxaaweye la xaliyo way iska caddahay khilaafka haduu sidaan kusii socdo oo ay noqoto hawshu midimidi ku taag inaan xalliga gaarayn horusocodkii iyo horumaradii laga sameeyey uu sameynaya maamulka cusubna ay hoos u dhacayaan kalsoonidii shacabkana ay lumayso waayahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhegeystayaasha b b c da ayaguna haddii aynu fursad kale helno dhegeystayaal kale ayaynu markaa siin doonaa fursadda waayahay dhegeyste kasoo hadlayay magaalada cadaado wuxuu xusay filsan in dastuurku su-aal weydiiyey muxuu ka qabaa dastuurka inuu arrimihiisa gaarka uu xalisto waa kan guud etoobiya marka haddii ay timaado khilaafkan oo kale xisbigii isqabteen guddoomiyihii xisbiga iyo madaxweynihii gobolka dastuurka etoobiya muxuu arrintaas ka qabaa inaan horta dastuurka etoobiya markasta de xisbiga iyo madaxweynaha arintooda inay xalistaan innaga bay noo tala oo dastuurka etoobiya maxaa la dhihi jiray deegaamada kale etoobiyaba ma maqalno xisbi iyo waxaas qabtay madaxweynahoodii iyo sheekadan maanta teenna taagan innaga teennu markasta waa tuqaawan marka maxay inoogu fara jiraan sababtoo ah sirteenna iyo politicskeennuba uu dabran yahay waynu qaawannahay soo khasab bay tahay inay nagula jiraan waxba kama qabo dastuurka etoobiya inaad dantaada guud soo xalisatid laakiin wuxuu wax ka qabayaa markaad adigu taadi xalisan weydo khasab bay noqonaysaa federaal baad hoos timaadaa in si laba caruuroo loo garqaadayo aad hoos timaadid taasna waa laga sharaf weyn yahay faysal roble ha horta runtii bimacnii arrintan hadda soo maaxatay khaladka ay leedahay waxa weeye on anigu aan saarayo qolyaha xisbiga iyo siba aan u saarayo dowladda dhexe sida filsan kaga dhawaajisay nothinga waxma kama dhacaan jigjiga haddaanay dowladda dhexe faraha kula jirin waxa weeye
even haddii dawladuhu waxay ka un kamaan kana dhisan yihiin maamuustooduna ku jirta waxa la yidhaahdo waqti siin. Mustafa waxa la yidhi waxaad madaxweyne noqotay iyagoo isku wada raacay federaalku iyo wax xoogagan ka hoos shaqeeya federaalka ama OPD-da ha noqoto iyo xisbiga oo at least go'a shaalka saaray in uu deegaanka awooddiisa sii hayo intaa waqtiga ka hadhay doorashada labada sano. Waxaa dhaqan u noqotay marka khalad horta ugu weyn wuxuu dhacay even haddii ay kala jiraan siyaasado kala duwan even haddii la isku qabsado xisbiga may ahayn Mustafa labada sano ee madaxnimada la siiyey in lagu soo farageliyo in loo daayo oo institution-kaas loo dhaafay ahayd. Waa la farageliyaa, waxyaabo badan baa dhaca. Mustafa khaladaad buu sameeyey intuu meesha joogay, laakiin wax badan oo fiicanna wuu sameeyey. In uu hadda marka dadkan eryo oo qaarkood wasiiray yihiin, qaarkood ay xil weyn ka hayaan, boqolkiiba boqol sax buu ahaa, because dowladii ma yeelan karto haykalka ugu sarreeya. Dad ka mid ah oo madaxweynihii aroorka sa shaaha la cabaya, shirarkiisii ka qaybgalaya, in haddana isagii dermada ay ka soo hoos jiidaan, khalad bay ahayd. Marka runtii waxa keliyato oo dhici karta un hadda in labadan dhinac la isku geeyo, laakiin innaba even haddii aad kasoo horjeedo sidaa uu marmar shakhsiyaad ka dhigay sheekada ambaasadorku oon runtii fiicnayn, even haddaan Mustafa waxyaaba ku diidanahay, weli waxaan u taaganahay labada sano ee ninkaa loo cayimay inta la gaadhayo in loo daayo madaxnimada even hadduu xisbiga ku tira yaryahay. Faisal, taa laftigeeda Mustafa ma looga baahnaa? Filsan waxay xustay inuu jiro khilaaf Soomaalida laftigeedii isdiidan tahay oo ay qudrida ismideysanayn, sidaasna ay tahay sababta loogu soo dhowaanayo oo loo soo faragelinayo. Mustafa laftigiisa ma u baahnaa inuu dadkiisa isku wato, ciddii xitaa mucaarada iyo ciddii kasoo horjeeda iyo ciddii meel kale ku xiran, inuu soo dhaweysto, dulqaad u muujiyo, wax isku wato intuu la dhexgeli lahaa xilkan kaa qaaday iyo arrimacaynkaasoo kale? Ay, laakiin haddaad ku noqoto erey ay Filsan tiri ayaa furaheeda taahaya. Siyaasadda meeshan ka taagan maaha xisbiyaad xoog leh oo institutionskooda ku socda, waxa weeye xisbiyaad koox is urursata, kooxdaasi markaa awood ay raasato, marka laakiin xisbiga lagu soo xirto. Way fiicnayd in uu dadka qaarkood u dejiyo, khaladaad waa dhaceen saan kuu sheegayo, meelo badanna waa laga sheegay. Maamulka jigjiga sida loo dhisay baa khalad ahayd, gobollada iyo dadka sida loo dhisay ayaa khalada, laakiin intaas waxaasoo dhani kama dhigna madaxweynihii oo weli saldhigaya oo reformis yaryar wada oo hiyigii gaaraya in markaas lagu soo kaca khalad. Waa mahadsantahay ambaasador, cid ma siinaya markaan waxaan mar la ugu geli doonaa halka. Ambaasadore, maantay magaalada jigjiga duqeyda dhaqanka qaarkood oo hadashay B B C-da la hadashay ay wareysatay, waxay aad u eedeynayaan wasiirka maaliyadda Axmed Shiide, hogaamiyaha xisbiga talada haya, oo ay sheegeen in xitaa loogu baaqay inuu yimaado si wax loo xaliyo, eeday inta badan hawada u marinayaan. Eedah caynkaasi oo kale inay ka yimaado odayaasha dhaqanka, sidee loo fasirin karaa? Wallaahi horta waa ka xumahay anigu oo sida uu u dhigay Faisal walaalkay, shaqsi kama dhigin anigu, isaga iyo Mustafa wax dhex yaala, way kala aragti duwanaan karaan. Faisal waa aqoonyahan, waayo arag waa ixtiraam ka mudan Soomaaliya oo dhan iyo gobolka. Anigu ixtiraam baan u hayaa madaxweynaha, wuuna ixtiraam buu hayaa. Keliya uun anigu wax aan highlight gareeyay qoraaladiisa iyo fikirkiisa iyo aragtidiisa meesha ay ku salaysan tahay unbaan qiimeeyey. Anigu maan dhihin shaqsiyan baa dhibaata labadooda uga dhex taala, waa ka gudbaynaa ishuugaas marka la haya noo ahaato. Inta muhiimka waxa waaye tii dastuurka iyo odayaasha dhaqanka. Horta dastuurku Itoobiya waa dal Afrikaana, waa macmal, asalkuna waxa waaye waxaa laysku hayaa siyaasad iyo awood. Anigu ma qabo hadda Mustafa iyo Axmed Shiide in dib u heshiisiininta loo sameeyo ay wada shaqeyn karaan, ima muuqato. Awoodihii waa isku dhaceen, xukunki waa laysku hayaa, meeshana laba madaxweyne ama laba madax ma yeelan karto. Waa inuu qof hogaamiya, waa inuu noqofna la shaqeeya. Anigu haddaan Axmed Shiide ahaan lahaa, sida aan hadda u dhaqaaqay uma dhaqaaqi lahayd. Wasiir weeye, madaxii xisbiga weeye, nin dhalinyaro aqoonyahan weeye, nin deegaanka u dhasha weeye, nin siyaasadda kusoo macmala weeye, Soomaalida gudaha gobolkeeda waa u dayn lahaa, Mustafa baan u madax banaayn lahaa, xisbigaan u dhiibi lahaa,
تيجود أي توب يدي كلام دفاع لها وزارة مالية أي وزير كواجهة وين ونلاقوه هايستو أي توب ينتهي الكلام أي كوا هايستو سومالذي يمدح ويني هي أصلا باك أب جرين لها وده أصلا أصلا لهين أنا ورطة تاسم صار وده ياش دكان كو وحوي وحجرش درين شعب مد سياسية وده هي أنا وصدي هورن اللوم مملونا إن اللوم ما مملونا يو أرامة واحد كذي ده تكرية تي بي ألف سنة كور أنو نهاد أرامة كمية إسلام إسلام ماشى ألف تجيه ده ماشى ترعيد صومالي ده مركا أود ما أقول له مرك إني سويس تاجر يرا هذا النجنا لما عمول مايو النجنا دنيها نكتشن أنا ضد سكوحرن وأود داس اللي مطه مقصي قطر بالو بريرية وي جرتا هرت الله ما وحود ويا هذا هذا إيش الكوبي وقتي عارين نقول نقضي شركة حزب ABRDF طبعا عشا كور كل ماضي وحا كلي وابا احمد مدحويناشو كل الكفرديان وكو امان مصطفى وحويري صومالذي ان كعب سنة ايني قرحضو وفوضا كدعضو اياه ماانتا قبلك وقود دقنا ماشا قبلدي كلا ايهين ميل بوق يدبات اي كتا قده صومالذو ماانتا ويمدهي سنتهي قبلك حوق يسو اسلاس عدا وضياشو نغن كو ويمدهي سيهين مركا معلو وحا ويا وي اوود انا يرى هذالكا وما سنتها وما سنتها واي أدل ما سنتها فلسة سل السؤال شو سلفت جيد إن هرتها إن إنير عن عن وحن ربعنا كير إن تاني سؤال شو كجواب عن كير حاضر إن ديجان كنا أحمد شذا يا مصطفى ولا بشخصي وصومالي إن ده بظن أضياش مدح قلي إن أضياش السؤال شذي ودي ساعة إن من دح قلي كران أنا وحصح وما أركه إني خلتك أحمد شذا سعران أحمد شذا عندي دين عكيس تاجان أي مصطفى أنا تاجران خلت بانو أركه إن اللي بدو ذا اللي سببته إن سو أيوه ما مرش ما شاء الله بناه سو ما دقن كيس سو ما لا الله وما أيوه سيف يعني لكن سياسة بسكوهستان لبدو دين عبا إن اللي دقست بأحد وضياشة مصطفى الله الشري مصطفى مر كل الشري وحي مصطفى كسوقاتين بأحمد وياران أحمد نيني لشران بأهد هدو أحمد إمان وايانا سيدي ليهين أحمد وحيلو وياراني وانو إمان واي إن كلي تاس إكسبلانيشن إنو كبحية وياي إني تاكو قبسدان وصح محنو أقو إمان واي نو إحترامي وياي وضيال دقامات كي يغوه لكن إنو دهو إني دهان خلط كيور دن ده أحمد شدان هقوشين إنا وخلط سببتو لبق فويس قبسدان labadu khalad kay lahanayaan wax khasab okay su'aashayda marka dib ugu laa marka awood ma u leedahay Soomaalidu ay ku tiraahdo anoo dib raacay anoo ku raad joogna hadalkii ambassador inay raahdan anagu daneeyna anaga ka xalisanayna faragelintaana la ka daayo Soomaalidu awoodaas ma leedahay hada malihin waqrad laakiin hadeen isku duubnaa haday sidaas isticmaalaan yiraahdan ma qatar bay maaneysa hadertan hadertan ha sababtoo ah xisbi iyo madaxweyne iswataba ma jiro marka taas dhibaato ka imanaysa deegaanka ma dhigi karaan waxay dhigi karaan markay isku duuban yihiin suuciid sheegay dad isku duuban baynu nahay dad isku duuban ma nihin way ama santa Faisal Basini ya Faisal hal daqiiq arintaas oo ah een Soomaalidu ma oran kartaa een anaga faragelinta hal ka daayo een ma tilmaami karaan in faragelinta laga daayo isoo taagan Soomaalidu oo bareerada cadeystaan ha u yiri orori مصطفى سعد بوويل سواء قرن قطر بوقاتي مركا ما قطر بوقاتي مس اسكو هلين بو هايستا سومالي اسكو هلين يا مس مس قطر او بريره وي حكوكي حتى كو وين كرو اي ثينك مومنتوم وح لي دابا جيره حتى وسط دبيشو دبيشو دين على مصطفى اي جيرتا شعبي وين او 16 مدحويني صار لوغه كخي ايغون ددكو ولي كاتشن ايو كي او دنبيه حتى نكون ربا مركا ددكو waa weyn bay arintaa ka haystaan ee Cabdi Maxamed Umar ayagoon 100% boqol isaga jecelayn sidii looga qaaday way ka xumaayeen ma aha inta activistiga marka waxa dhacay kaliya dibaatada kaliya waxa weeye dadka Soomaalidu laab la kac weeye wax ma u organize gareysan yihiin asweediisa weeye maxaa u urursan waay halka laftigaada ka galay isoo koob 30 second maxaa xala marka adoo ma taa adoo taaksi raaciya maxaa xala sidaan uu sheegay waxa xala in la wada hadlo in labada sano Mustafa loo dhaafo haantu meel bay ka tolanta meel lagu ka qurunta siyaasada hadii la rabo in 5 minute lagu dhameeyo waa khald la halgan ha dalil
بوق سمايسو بري واحد كله دجال ما يسوا صوب بندق لكن لبده سنة هم حوطه مصطفى هذه آه البضوع مع سنتين وحي هايين أمبassador عيد بدل وخدك إسكاب كمجلة الدوحة دلكاس يقدر كجتشري يو فيصل روبلي ومجلة لوس أنجلوس أخذك تلفون كجتشري وضعك أمريكانكا استوديوها بي بي سي وحيلف الذي فيلسون عبد الله أحمد ومركا يدونا أول دقائق ذا أرمها قبل كصومالى ذا نجستيال أنت أيام كسر قبل جبيننا برنامج كنجستياشة ونعمل داري كوي أين فكر كذا سوق بندو ويني وقتك ونوع عريق نقضي أوجي برنامج كأوحى إسكسر دوي عبد النور الشيخ محمد الصحق وحاسة نجح صوصة إننا عاوه دي الله إنه سجال ك في دينمو إنه دبوا كل مدارنا برنامج كنا دبوا حد يقول نجستان كرتان برتا فيسبوك يقوله bbcsomali.com adinku aad u mahadsan martida barnaamijka iyo dhigistayaasha iyo daawadayaasha waan u mahadcelinayaa oo murid xaaji abdii oo idinku dhaafaya sidaas iyo isma qaldanbay oo xiiso leh